السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاش قيمة بدن مالي وناس نكسو دا ودي برنامج كنا ورقية سيرو بو عان سن عوانا سمينا سيدو كلا قضا بدي سبورس كو قدن بي فضلا دا ودي هدي آتي صاحب نوع عصب دينا الكي سبسكرايب سار لايك إشاري كومنتي كومرنو وحامر كوات كو بلابنا الشيكوين كجراء جد إنجريس كي دابا عيان إي عوانا دا كالدوان إي صوب بحايو مركو كوات وحان كو بلابنا كوح دي أبسي بورتو أو بورتو قالو حيكا فأيستين سوق إنجريس كي دي مركي يسد حد النادي أو ود بدن بيك سيكس كامي ده إي كاقاتين عيارتو كالدوان أبسي بورتو حيكا ميدين كوحا يروب أو عان سن سوكالة تن أد لغا هر هنان كدام عن سوق عيارتو دي أو كانان كدب من العقا أدك إي كاقه هلان سوكالة تن وحي سميان عيارتو دي إقاتان وي بربارين سادرتي أبسي بورتو حا أصور قشي إني قعامت كو ديغان عيارتو دي كمي ديين نينك الأغوم عمالان gasar oo kooxda Chelsea xagaagan si bilaash kaga soo qaateen kooxda Nice waxay ku qaateen qaab ama sida kaga faa'iideystaan sidoo kale waxay qaateen ciyaaranka lagu magacaabo Grealish oo asigana Liverpool u ciyaaro Serbianka qadka dhex ka dhale Liverpool labada sano ugu dambeeyay waxay ama ku seenay harta Berlin haatan waxa ka qaadatay kooxda FC Porto sidoo kale daawadayaasha qabada Porto markii aan fiirna siyaasada adag ama siyaasada xeeladaysan dabcan adigsan ayadoo aysan qarash ka bixin waxa qayb ka ah ininka lagu magacaabo Philip Anderson asigana West Ham United ama kaga qaateen oo arin cajiib badan marka waxaan ognahay horyaalka Ingiriiska suuqiis inuu xirmay isniintii ayuu dabcan xirmay 5 October laakiin ogaada Portugal ama horyaalka Portugal suuqiisu waa Fernando Ana ilaa laga gaaray 25 bishan October laakiin Porto saddexdan ciyaartay waxay u dadajiyeen qaadashadooda inay og yihiin suuqa UEFA Champions League diiwaan gelinta ciyaartoyd inay ku ekeed dabcan sida haatan diiwaan gashan shalay oo talaado ahayd saadartay marka 24 saac ka hor ayay dabcan gacanta ku soo dhigeen Porto saddexdan ciyaartoy si ay liiska Champions League ciyaartoyd ugu darsadaan ninka lagu magacaabo Philip Anderson waa 27 jir kooxda West Ham United 36 milyan oo baan waxay kaga soo qaateen naadiga Lazio 2018 bandhigiisa uu fiicnaa laakiin tan iyo markii David Moyes imaaday waa isku dhaceen kooxda West Ham United kaalintiisa uu gabay xilli ciyaareed kooratan waxa ciyaareenkan u soo gashay in kaliya 12 kulan EPL lagu soo bilaabo taasina waxay keentay haatan inuu ka baxsado gacanta West Ham United wuxuuna ku biiray FC Porto asigoo Janisli doono Champions League uu ku ciyaaro dhinaca kale Malanga Sar asigana waa 28 jir Chelsea bishan August uu ku soo biiray haatan waxa amaa lagu sii FC Porto asigoo dabcan daafac dhex ka ciyaari karo labada garboodna loo adeegsan karo waxaan u badantay booska Alex Telles inuu gali karo Mark Grealish asigana Liverpool isaga tagay maadaama Serbianka Liverpool dhibaato gaar ku hayeen sanad walba amaa lagu dilay haatan wuxuu ku biiray kooxda FC Porto FC Porto hadduu ciyaareenkan anfacane toos ayuu iibsan karaa marka shabakadaha Ingiriiska ama jaraa'idada Ingiriiska ku xileen kooxda Porto oo xeelad qurux badan ciyaartay kadibna dabcan gacanta ku dhigtay qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxaha EPL ugu awooda badan bal markaana si wada jaraa'idada ciwaanada kala duwan sameeyaan daawadaash qiimaha badan waxaa qayb ka ah in kooxda Manchester United la sheegay in Jadon Sancho gabi ahaanba iska dhaafeen kadib markay ogaadeen ciyaareenkan keenistiisa inay ku baxeyso 227 milyan oo pound waa wax waali ee lacagtan ma ahan Borussia Dortmund in la wada siinay 108 milyan oo pound ka mid ah Borussia Dortmund ay dhabtay wiilkan mushaaraadkiisa 5 sano markii la isugu daray tadabaadkii uu qaadanay 350,000 oo pound waxay isku keenaysaa ama lacagtan wadarta guddoonta Sancho kaga bixilay ay gaaraysaa 227 milyan oo pound ayadoo dhaqaale ma baahsan dunida ay ka jirto sida Guardian ee daabacaysa marka qoyska reer Manchester United iskale Glazer family waxay Edward Wood u sheegeen gabi ahaanba in meesha laga saaro Sancho in la keeno marka Sancho sidaas ay United isaga dhaafeen dhinaca kale shabakada Independent waxay leedahay Manchester United uma sahlanaan dad xagaagada Sancho inay si sahlan ku helaan maadaama Liverpool iyo FC Bayern Munich ay ku soo biireen qorshaha lagu jiray xiddigan gacanta in lagu dhigo aan si wadna sheekooyin kale tajira daawadayaasha qiimaha badan waxaa qayb ka ah kooxda West Ham United waxay rameen gacanta inay ku dhigaan Dylan Dyche suuqa yar markuu xilmaday waliba ay daqado kooban ka harsantay ayaa wixii qaadan rabeen ninka lagu magacaabo Vicai Tomori oo ay amaah kaga qaadan rabeen laakiin kooxda West Ham United waxay diideen inay baxshaan mushaaraadka 50,000 oo pound ee ka badan Vicai Tomori kooxda Chelsea ka qaato sidaas ayuu dabcan heshiis ku burburay si Talk Sport ay soo daabaceyso dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah markii aan fiirino kooxda Spurs oo Dylan Dyche ka dul qaadan West Ham United ciyaareenka daafaca ka dhalay Swan City lagu magacaabo Joey Rodon oo 18 milyan oo pound ku qaateen laylaatan jirkaan wuxuu ku faraxsan yahay in dabcan haatan Spurs uu ku biiray hadii aan si wadna sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan kooxda Barcelona waxaa la sheegay inay sugan doonaan ilaa xagaaga dambe inay gacanta ku dhigaan Eric Garcia oo dabcan ku qaadan doonaan si bilaash ah 19 jirkaan maadaama Dylan Dyche laga diiday kooxda Barcelona ciyaareenka inay qaataan farqiga u dhexeeya lacagta Barcelona iyo Manchester United wuxuu ahaa 2 milyan oo euro kaliya Barcelona maalinkii suuqa xilmira waxay u gudbiyay Manchester City 18 milyan oo euro City waxay dhahayeen 20 milyan oo euro ku doonina sida marka ay daabacaysaa haatan Barcelona waxay sugan doonaan xagaaga dambe ciyaareenkan si bilaash inay ku qaataan maadaama contract-kiisu u dhici
doona ina kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United waxay ku fashilmeen in ninka lagu magacaabo Ismaeil Sarr ay amaah kaga qaataan kooxda Watford sababtoo ah kooxda Watford waxay sheegeen ciyaareenkan kaliya inay ku fasaxayaan 40 milyan oo pound Liverpool ayaa ka diideen 36 milyan oo pound sidee dabcan amaah ugu fasaxi karaan kooxda Watford sida Manchester Evening News ay soo daabacayso ina kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Barcelona ciyaareenkeeda Ousmane Dembélé waxa la ogaaday sababta Manchester United ugu biir wadii Landeega sababta ugu weyn waxay tahay ciyaareenkan United uu kaliya shee farsamo ahaan sida Old Trafford ku iimaan lahayd laakiin Barcelona waxay culays ku saaran Dembélé qandaraaskiisa 2023 ku eeg inuu kordhiyo oo markuu aaday Old Trafford qandaraaskiisa sanada badan ka dhigo si xagaaga dambe kooxda Manchester United lacag adag looga iibi Dembélé Dembélé taas uu diiday sababtoo ah United waxay ogaan Dembélé hadii hadda amaah ku qaataan xagaaga dambe qiimihiisa 100% hoos u dhici doono oo 60 milyan oo euro ku heli karaan maadaama qandaraaskiisa June 2023 ku eeg marka Dembélé wuxuu diiday qandaraaska kordhi ee Barcelona ku dabcan Manchester United aad taasina waxay keentay contract-tigu ku adlaa farsamo ahaan sidoo Dilandeg United ku adlaa inuu burburo sii shabakada AC Daily Mail haatan ay soo daabacayaan soo kala sheekooyin kala jira daawadayaasha qiimaha badan waxa qayb ka hadii aan filino kooxda Liverpool ciyaareenkeeda Hollandeeska Gene Wijnaldum wuxuu meesha ka saar gabi ahaan sheekooyin ku aadanay inuu naadiga Barcelona ku biiray 29 jirkaan qandaraaskiisu wuxuu ku eegay xagaaga dambe June 2021 laakiin damir waxay qoraysa haatan waxa macquul ah Wijnaldum inuu bedelo mowqifkiisa oo Liverpool contract cusub u saxiixo si xagaaga dambe hadii Liverpool uu ka tagay xataa lacag fiican ay ku helaan sidaa darteed waxay ka dhigantay marka Wijnaldum wali wuxuu qalbi ku haya inuu la shaqeeyo macallin Koeman xagaaga dam uu ku biiro halka Liverpool ay leeyihiin rabitaanka uu ku ogolaan doona ee contract cusub sahay ina kala daawadayaasha qiimaha badan markii aan fiirnay sheekooyin kala gudaha Ingiriiska jirjiraayday daawacayaan waxa qayb ka ah in Mas'ud Özil si weyn loo amaanayo kadib markii la sheegay inuu caawiyay shaqsiga lagu magacaabo Jerry oo kamid taageerayaasha Arsenal sidoo kale tan qabta shaqada gaarka qofkaas uusan qaban karin oo ah inuu dabcan todobaad kasta garoonka Emirates imaado wuxuu soo gashtaa mascot ama masgarada astaanta kooxda Arsenal ee waliba qaab waxay u samaysantay sida dinosaur ko kaleeto kadibna wuxuu madadaaliyay ciyaartoyda iyo taageerayaasha qolka labiskana caanu ka ahay taageerayaashana waligiis madadaalan jiray waliba ninkan lagu magacaabo Jerry 27 sano Arsenal u shaqeynayay noloshiisa dhan u hibeeyay Gunnerska taageerashada inuu madadaaliyo oo garoonka Emirates u imaaday kadibna uu gashtay dharka masgarada mascot-ka ah ee sumada Arsenal wadato si uu dabcan kooxda u madadaaliyo laakiin Jerry waxay Arsenal ku sameeyay shaqada ka raacdayeen waxaana taasi ka faa'iideystay Mas'ud Özil oo hadda ballan qaaday inuu lacag bixin doono mushaarka Arsenal ka qaadan jiray oo ninka shaqalaan aysan ku dhici doonin lacagtiisana uu siin doono sidoo kale waxaa loo sameeyay abaabul dhaqaale oo fundraising baraha bulshada ka bilaawday Arsenal waxa weerar xoogan ku qaadeen shaqsiyaadkii caanka kooxdan u soo ciyaaray oo ay kamid yihiin Ian Wright, Paul Merson shaqsiyaad badan weerar ku qaadeen Gunners ku xidhan xitaa ma waxay awoodi waayeen ninka mascot ka qaatay taageerayaasha madadaalin jir hadii taageerada hadda aysan joogin oo garoonka cidlo u yeelan raacdayma aysan ahayn Jerry waxay ahayd lacagtiis inuu qaato oo kooxda uu dabcan qayb ka sii ahaa maadaama qoyska Arsenal noloshiisa u hibeeyay waliba waxaa la sheegay Jerry 3 sano ayuu dabcan Arsene Wenger shaqada Arsenal 4 sano kaga soo horeeyay marka ninkan si xun ah loo dhaqmay Arsenal laakiin daroofo kala duwan haysto konton shan qof oo staffka kooxdan kamid ah kuwa ciyaartooda soo indhaindheeyo mas'uuliyiin kala duwan garoonka shaqeynaya shaqsiyaad badan raacdeen konton shan qof oo gaaray laakiin waxa la leeyahay dabcan Aubameyang kan in la siiyo 350,000 oo pound dabcan sidoo kale Arteta lacag adag qaata dhamaan ciyaartoyda kooxda lacag adag la siiyo Thomas Partey konton milyan euro lagu keeno haddana nin dabcan mascot-ka kooxda qaato sumada kooxda dadka madadaaliyo lacag yar oo sanad yar iska qaata loo waay lagu raacdeen loo taageer garoonka ma joogan lacag kuma sii karno Arsenal waxay ka qaadan dabcan waxa ku dhacday Bahdil iyo Karim Muhammad ka qaaday meeshaas Özil wuxuu ku heel amaan ballaaran oo taageerash Arsenal garab istaagan ciyaaranka maadaama dhawaanahan ay ku kacsan ayadoo ay ku isteen kooxda inuusan daacad u ahayn todobaad kastana lacagtiisu iska qaato bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Talyaaniga waxaan filin doonaa jaraa'idada kala duwan iyo ciwaanada ay soo daabacaydo Italian Serie A haatan hakad u galay maadaama la gudagal waajibaad gudashada qaramada bal aan filin la gasaad del Sportivo Corriere del Sportivo sidoo kale Tutti Sportivo maxay daabacayaan maanta ama ciwaanada kala duwan ay sameeyaan hadii aan ku bilaawno daawadayaasha qiimaha jaraa'idka aan kala gasaad del Sportivo waxay ka hadleen dabcan Il Mestre Pirlo oo ay leeyihiin hadda wuxuu la imaaday falsafad dhameystiran oo dhanka wararka waxay leeyihiin wuxuu hadda heli karaa oo kooxdiisa ku soo kordhay ninka lagu magacaabo Federico Chiesa asigoo hore u heystay Dejan Kulusevski, Cristiano Ronaldo, Paulo Dybala iyo Juan Cuadrado waa dabcan waxa leeyahay shan lay ama shan weerar ah kuwaas oo kooxda Juventus caawin karaan Pirlona waa la arkay kulamada Juve uu ciyaaro koobnay sida kooxdiisa weerar ku ciyaarsay iyo goolasha ay dhaliyeen inaa kale waxay qodob ka soo qaateen in leeyihiin waxa la dareemayaa carafta derbi maashka oo dhaxmari doona derbiga dabcan ka dhaxeeyo Inter Milan iyo AC Milan waxa la diyaar garowga kulankaana socdo sababtoo ah AC Milan ayuu ku jiraa waqtigood ugu fiican Italian Serie A saddexda kulan guuleysteen Europa League
group stage kiis imaadeen Milan waxa u soo kici doonaan kulankaas oo qayb ka noqon doonaan 17 October ama 18 October markii la ciyaaray saddexda ciyaartoy kooxdan aysan ka maarmin waa Salata Ibrahimovic Ante Rebic iyo Alisi Romagnoli kulamadaas taami u noqon doonaan 10 ka maarmood nagu soo foolay ku soo kaban doonaan markaa waxa la arfta derby Milan waxa aad iyo aad u arfsanaysa la AC Milan oo kalsooni ku qabta formkooda fiican iyo saddexdan hadii u soo kacaan inay Inter Milan iska dhicin karaan ama ay ka badin karaan dhinaca kala daawadayaasha kamabada kooxda Napoli waxay ka dhawaajeen maxkamadda inay ka dacwoon doonaan kadib markii dibca laga siiyay kooxda Juventus waxayna sheegeen dabcan cadaalad darro inay tahay qaabkii toddobaadka loo dhaqmay dhinaca kala markii aan Fernando Roberto Mancini xulka talyaaniga wuxuu ugu yiri Domenico Berardi Locatelli Francesco Caputo si ay qayb kaga noqdaan ciyaaraha ay ciyaar doonaan sida darta waxay ka dhigantay marka Caputo way aragay in marka la taqaranka lagu yiri Corriere del Sportivo markii aan fidino waxay qodob ka soo qaateen gudoonka laga kalsha Serie A iyo sok la xiriir kubada cagta talyaaniga loo yaqaan FIGC inay dajin doonaan qorshe dhameystiran oo ku aadan in case hadii coronavirus-ka Yurub cabsida laga qabo mar labaad ku soo bato sidee horyaalka loo joojinayaa sidee xalka uu noqon doonaa si isqabqabsigii murankii sanad koran dabcan xilli ciyaareed koran dhacay kale inuu tusan dhicin koor waxaa hadda la dejin doonaa qorshe dhameystiran oo ku aadan hadii mar labaad cudurkan pandemic ah oo aafadiisa wato oo faafi aad iyo aad u faafay mar labaad ku soo laabto gudaha talyaaniga sidee loo horyaalka qorshe loo gaari doonaa ayaa hadda la dejin doonaa qorshahaasna waxaa laga rabaa labaatan kooxood inay saxaan dhinaca kale Juventus iyo Napoli dacwada isla aadan Juve waxay leenaga dacwad ma qabna ii waana la siiyay gudaha garoonka waan imaanay kadibna forfeedana la siiyay qoladii dacwo qabtay xilli maxkamadda ka dacwoodan wax naga gala male Federico Chiesa oo ku soo biiray Juventus xulii halkaan waxaan u imaaday goola daabin la qaatay Juventus wuxuuna sheegay si wanaagsan uga qaltay la shaqeynta macna Andrea Pirlo iyo Cristiano Ronaldo Tutti Sportivo markii aan filanay daawadayaasha kamid badan ayagana waxay cover ka siiyeen Andrea Pirlo oo ay leeyihiin maxaan ka filan doonaa Cristiano Ronaldo iyo Federico Chiesa markay garoon isla wada galaan waxa la filan doonaa leeyin si simple ama si sahlan Tutti Sportivo in ciyaareenkan wax weyn uu qaban doono maadaama Chiesa uu yahay wararyahan dhameystiran Ronaldo-na si weyn isku kaashan karaan dhinaca kale markii aan filino waxay kala qodob ka soo qaateen sheekada ku aadan Napoli iyo Socrates Juventus oo ay leeyihiin dooda maxay noqon doontaa dooda waxa la leeyahay haatan daawadayaasha qiimaha badan in laga fikirayo in arinkan marka dib loogu laabto oo la raadiyo xal kale to compromise ah waliba gudiga dishbilinka Serie A uu xileen dibca Juventus askale laakiin gudoonka xiriirka kubadda cagta talyaaniga ayaa soo fargelin rabaan oo ay leeyihiin arinkan waxay u baahan tahay in laga fikiro oo ciyaartan dib loo ciyaaro ama si kale loo dhigo si kastaba ha ahaato Juve ma yeeli doonaan waxay ka fikirayaan in dabcan dibcaan saddex dibcood ay qaataan hadii aan fiirano Inter Milan qodob ka soo qaatay Tutti Sportivo xileen Inter future mustaqbalka Inter Milan wuxuu dabcan ku jiraa leeyihiin in haatan contract cusub laga saxay ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez ciyaariyankan uu aqbalay contract cusub inuu saxo wuxuuna isku diyaarin doonaa derbiga dabcan ee la ciyaar doona AC Milan asagoo mustaqbalkiisa la xaliyay daawadayaasha qiimaha badan bal markaana tagna gudaha Spain waxaan fiirin doonaa jiraa'idada kala duwan ciwaanada AS manager ciyaarada caanka dabcan marka iyo soccer AS sadan fiirano Sportivo Mundo Deportivo marka kowaad waxaan ka bilaaw doonaa shabakada caanka marka ciwaanada ay sameeyeenso marka waxay cover koosiyeen Luka Modric oo ay leeyihiin Luka Modric wuxuu rabaa in mushaarkiisa Real Madrid uu dhimo soo kala tan qandaraaska uu kordhiyo arninkaasi amal ma iska tagiyo meeshaan wuxuu ku arkay wax yar ma ah waxa da'di 35 sano 36 sano ku sii dhow yahay Modric hadda wuxuu leeyahay Real Madrid mushaar badan in ka marba waa dhimaaya konton boqolkii aan dhimaa aan kooxdu sii joogo waxa la og yahay qandaraaskiisa 2022 ku inuu ku eegay xil ciyaaradkan hadda socdo laakiin Modric waxa isku faasay macna sidaan wuxuu maamulka u gudbiyo dhawrduqi Croatia ninkan sida weyn noo caawiyay diyaar u yahay kooxda inuu joogo mushaarna naga marabe halkoosan hal lagu daro Modric wuxuu diiday dhankaas inuu aad waqooyiga America oo Major Soccer League ama China oo ciyaaris uu ku dhameysto dhinaca kale marka waxay qodob ka soo qaateen siyaasada xumada kooxda Barcelona oo ay leeyihiin madaxweyne Bartomeu culays xoogana saaran waxayna u badan tahay shaqadiisa inuu lumin doono maadaama kooxda Barcelona ku dhawaaqeen 100 milyan oo euro inay qasaareen balaas lagu daray siyaasada xumada suuqa ka jirto iyo sidoo kale xanaaqa Messi oo kooxda markii dambe u samray arimahaas iskaashada awgeed waxa leeyahay Bartomeu ma gaari doono waqtigiisa lagu tala galay oo ku aadanaa dabcan in Maarso Bartomeu 2022 doorasho loo qabto ee waxa macquul ah leeyahay kahor in dabcan ninkan shaqada isaga tago ama doorasho la qabto daawadayaasha qiimaha badan bal markaan fiirna shabakada AS iyo ciwaanada ay sameeyaan waxay leeyihiin kulan saaxiibtinimo oo aad iyo aad la wada sugay ayaa dabcan xamari doono Spain iyo soo kale ta Portugal waxa score imaan doonaan Cristiano Ronaldo Joao Felix Ansu Fati iyo Sergio Ramos ciyaartan xiisaha badan waxay ka dhigantaa leemarka rag badan oo caan ku way arag ay kuwa mustaqbal fiican dhanyar leh inay score imaan doonaan ciyaartan xiisaha badan Madrid lagu ciyaar doonana waxay noqon doontaa dalka horyaalka Europe difaacana waa Portugal European champion inay la ciyaar doonaan Spain markaan fiirna
daawadayaasha kumada shabakada caanka sport iyo qodobada ay sameeyaan sport waxay leeyihiin Barcelona waxay ka fikirayaan in xilliga jilaalka ama winter break bisha Janaayo markii suuqu dib u furmo inay mar labaad ku laabtaan marka aan waxay isku dayi doonaan Memphis Depay Eric Garcia gacantina ku soo dhigan kuwaas oo u kala ciyaaran Olympic Lyon iyo Manchester City waxaan ognahay labadan ciyaartoyba daawadayaasha qiimaha badan in kooxda Barcelona ku fashilmeen Dylan Deeg suuqa yar markuu xirmi rabay laakiin haatan sport iyo Mundo Deportivo waxay leeyihiin waxa macquul ah in dib lagu laabto oo kooxda Barcelona mar kale qorshe ay dejiyaan qorshahaas oo ku aadan dabcan bisha Janaayo markuu suuqa dib u furmo macni kuumaan ciyaartoydan loo keeno si kooxdiisa dabcan loo xoojiyo kuumaan ujeedkiisu wuxuu yahay dabcan inuu helo Depay iyo Eric Garcia maadaama uu dareemay in Memphis Depay uu ku habboon yahay falsafadiisa soo kaletan Eric Garcia uu noqon karo daafac dhammaystiran kaasi oo dabcan caawin karo kooxda Barcelona Barcelona xilli ciyaareedkan waxay noqdeen kuwa fashilmay markii laga eego qorshaha suuqa ay ku galeen kaasi oo fashil kusoo ildaaday sababtoo ah kooxdan ujeedooyinka suuq u galeen maalmihii ugu dambeeyay u suurtagali waasay laakiin hadda macallinkan wuxuu leeyahay suuqa xilli ciyaareed kale barkiisu noo anfacaya ee bisha Janaayo suuqa lagu laabto labadan ciyaartoyahan loo keeno inkastoo la ogyahay Olympic Lyon iyo Manchester City in si adag ugu dagaalameen labadan xiddig gacantood in aysan ka baxsanin daawadayaasha qiimaha badan markii aan fiirino waxyaabaha ugu dambeeya ama haatan gudaha Spain ku jira waxaa qayb ka ah wiilka lagu magacaabo Ansu Fati asigana wuxuu noqday ciyaarahan si weyn loo hadalhayo waxa leeyahay xiddigan wuxuu isku diyaarinayaa kulanka saaxiibtinimo ee Portugal la ciyaari doonaan dabcan Spain Portugal wajihi doonaan wuxuu rabaa inuu maro waddadii CR7 guulo dahabina uu qaato saa darteed shabakadaha Isbaanishku waxay leeyihiin Ansu Fati hadda waa superstarka cusub ee Spain ee hogaamiya Spain noqon doono ninkaana waxaa lagu kalsoon yahay waxa weyn inuu xulka Spain ka caawin doono maadaama uu ku soo baxay ciyaarahan dhammaystiran kaasi oo dabcan xulka Spain iyo Barcelona caawin karo xilli ciyaareedkan waxaan ognahay hogaankiisa ama kaalintiisa lama qarin karo hubanti ahaan sababtoo ah Barcelona oo Messi joogo ayuu ka saameyn badan yahay markaana xulka Spain ayuu hogaamintiisa la wareegi rabaa Ansu Fati waxay leeyihiin shabakada caanka Mundo Deportivo ninka mustaqbal dheer ayaa sugaya iyo goola dahabi inuu qaybsado ku aadan hogaanka dhanka Barcelona iyo xulka Spain oo la wareego daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysa rubuugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaas aan ku soo idlanana waa ku mahadsantiin daawashadiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh